On est là aujourd'hui pour commémorer les victimes du Café de Paris, mais pas seulement parce que c'est l'anniversaire de victimes du Café de Paris, de l'attentat du Café de Paris, mais nous ne commémorons pas seulement les victimes du Café de Paris, mais toutes les victimes de la dictature, de la folie de Ismaël Meguené et de son oncle Hassan Boulay Dantidon. Donc nous commémorons les victimes du massacre de Arriba, de Bouldougo et de toutes les victimes de la dictature. Donc je dis justice pour les victimes, justice pour les victimes, vive la démocratie, à bas la dictature, à bas la dictature, nous voulons la démocratie à Djibouti, nous voulons les droits de l'homme à Djibouti, nous voulons la liberté d'expression à Djibouti. Voilà, chers amis, je laisse la parole aux différents intervenants. J'invite ici Mahdi Ibrahim Gott, vice-président de l'ARD et du CTD. Bonjour. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وحين ماشي اسمه يمدي وآلبا دماثتين وحويا مناسبات كي أفراد ونقا بقاب النو ضدكي مساكين تاها هل كان الأولى هي بمبانا ذلك قرحيي وراعي تيني كي يكون قرحيي واسماعيل عمر قيلا قعانت الليقة كلها isagana ka dambeeyay haddii weynuhu uu ogyahay ummaddu way ogtahay reer Jabuuti way ogyihiin dhibaatadii uu geystay
قبيليي ومقارتي كدقة إساقية حسن قولي الله يرحمه أي كدقة وحقا قولي خطشري وبريري وبربوك الجبوتي وفطرقري ويبينهو دي وانو ودقوها دي أبا ساعته ومد بضن باكوبر بحدي وبضن نوي كل يامين تيكو مي جوكسن اسماني تاقين قومي يضب بضن ورر جبتيا كدن بيجي ووحي نقطي ولا يركي اللوحي اليوم قدنا سوقوش قومي يداس عفر هاتو عيسى هاتو عدكستا هاتو لوم اويان با هاتو لكن رر جبتو كل ربان نقضي ماتي ودب لوم اويان وجددو وحي تاي مناصبت داني تي افرادا هاتو لكن من نما لو داهي هاي سينا الدباطة داس اليوم دي كاسي عانو لدي بكش من قال هذا هو ريمادو ما أنت تبدأ الجونة لكن هو طبعا شعري هذا كي هو يجي نكون نقطة لكن اللي هو دباغ هي ما جاء سير نبض هذا هو عيسطه إلى كل يجي هو يكون عشان هو مهم تقول إنه يرى إنه هو ينتظر مناسبة هي للإعلام من اللقاء هذا ما اللقاء هو الجوك سدو سير أوجد واحد كارثة إن أمته أي بتبادو أما تشخص يكون بتبادو أما بولسي أكو بتبادو أما ريرانا أكو بتبادو لكن إنك هم بايس بود بتبادين كرنا استوحقنا شيئنا هم باي إن بتبادين كرنا إنتو تاريس كرا دقار قبي جوغو وإن من مدن الراديو سيو حاسو قودا روبا بيو ماشان مقارتي ماهن ريركو مداهراتي وحويا تاريس أمدكو مداهراتي سويا تاريس دي عبا أو دباطة بدن او الى امتي ما توحى ويا لحيا فرطا سنو يا لغسوريكي لحيا فرطا كاسنو وحان اقنهي دباتي يرديك يولول يوهلع هي يكونو لي غير جوز وإلا كحو وإلا كورجستو وحان لي أرقن كبدا وودا بيسينيا إيا هاي عدو طونبا هذي وحي دقار قباسي مقارتي أولاقي الله ونحرستان لين هاي كوي دباتك دي ما تغيلا ما تقررنو لو تورتيركا كسو هرينا إلا عافيا لينا هاي نيات دودان هانا دي فيو مسكح دودان هاد كيو مقارتي هوي مستقبلنا هسوغان واي ريكي وتي كمي سيحن أنو كو هالقما كمينا هاي كو إلا ما ننتي هو أمبلوني إلا ما تا سيرت جوغان هاي إلا تغالمي تلسكا إي عمبارين هيا إي أدوينا كرسين هيا إي ومد ريكي بتعشو فالعظيم La dictature, 46 ans d'impunité, ça suffit, liberté et démocratie est le plus absolu et nous devons lutter tous main dans la main contre un système corrompu de 46 ans qui ne fait que tuer, qui ne répond à toute action que par la violence, qui ne connaît que la violence mais pas le pardon, qui ne connaît que la violence face à son peuple, qu'elle soit individuelle ou collective, et tribalise tout un système qui ne mérite pas dans un petit pays de moins d'un million d'habitants. Je vous remercie. waa sheegaynaa wan cambaareynaynaa waxaan leenahay umada reer jabuutina horena waa sheegay maantana waa sheegay barina waa sheegay doonaa war waxaan leenahay talisan cid looma roono shalay hadii aan lahayn sabaroon baa la laayay aan raaci weynay maanta maxay kula afar lama laayeen koobay sagaashankii hadii aan afarta raaci lahayn oo anaas oran magaraaysa maxay kula daayay afar baa laayay maxaa kaa galay ciise lama laayeen marka waxa weeye walaalkii wuxuu yiri adna soo qoyso waa inaad taa garanno waa inaad taas naga dhacdo waxa weeye waa afar xulafo oo reer warbale ayaa meesha maxay kula daayay isku haystay oo wada maxay kula daayay cashada diidan waxa la sheegaa dagaal afar iyo ciise waxa la sheegaa war ku weeye meesha wasiirada fadhiya maxay isku leeyihiin iyagu ummadda reer jabuuti waa inay taa garato waxaan leenahay Kili Italie, Hulufini Suhadan. Oui pour une justice. 46 ans d'impunité. Ça suffit. 46 ans d'impunité. Ça suffit. Gelim Hatiaren. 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 Gelim Hati
جداً يوحيد أولا بحلينا هاي ويش ويدوغا هاي ويبو بادزم خطيبي وحنو ويلا مكرفوكا ماكي فلا الدواء والنوين من الفارس ويبناك ورأي أفضل وينا ماكي فلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكي حمد جبا ريبريزونتون لايرادي ان اوروب. ميرسي لي كاميراد جيبوتيان. ميرسي تو لي زامي. ايت فيني بور كوميموري سيت كاتريام فوا لو ماساكر، لي اريستاسيون كي اون ليو لو 27 سبتمبر 1997 à Djibouti, sous le prétexte de participation à un attentat imaginé, celui du Café de Paris. La communauté djiboutienne de Borsi, qui a été visée ce jour-là, n'y est pour rien. Ils ont toujours été les victimes d'un système qui les prenait pour les faire valoir d'une situation qui leur échappe totalement. Cette communauté djiboutienne de Borsi est la communauté la plus maltraitée en autant que d'autres, parce que ce pays-là est destiné pour être un régime familial. Nous sommes aujourd'hui, 46 ans après l'indépendance, c'est toujours d'abord l'oncle, puis le neveu qui tiennent les rênes du pouvoir. Nous sommes là pour dénoncer chaque année, quasiment tous les jours qui passent, sa situation. Et aujourd'hui, nous commémorons ce massacre, ces arrestations de masse dans la communauté de Borsi en septembre 1997. Parce que, justement, il n'était pas du tout question que quelqu'un de cette communauté ait participé à cet attentat du Café de Paris. C'était un prétexte pour arrêter ces personnes qui étaient mal vues. Ils ne sont pas les bienvenus par ce régime dans le pays Djibouti, alors que c'est une communauté qui a été fondatrice de ce pays. La communauté de Borsi a cofondé avec d'autres le pays Djibouti. Et Djibouti n'est pas un État tribal. C'est un État qui est devenu tribal par ce régime d'Ismaël Marguerite et de son oncle Omar Hassan Gouled. Mais normalement, Djibouti, nous sommes là pour construire un État citoyen, un État ouvert, un État capable de rendre à chaque citoyen sa part de droit, sa part de liberté. Et nous sommes là encore une fois pour dire non à la situation qui prévoit Djibouti. Non à toutes les tueries de masse qui ont eu lieu à Djibouti, aussi bien sur Al-Hiba, aussi bien à Boldoro, aussi bien, hélas, autour du Café de Paris. Trois massacres de masse. Mais beaucoup de petits, entre guillemets, massacres, de petits nombres de personnes ont eu lieu quotidiennement. Aujourd'hui, les nombres de mandats illimités ne sont plus acceptés au niveau de l'Afrique. Et à Djibouti, quand tout reviendra, que ce régime sera renvoyé à sa folie, à ses mensonges, parce que rien que le cinquième mandat déjà consommé et le sixième mandat présidentiel en préparation ne passe pas, ni pour les Djiboutiens, ni pour les Africains, ni pour les citoyens du monde qui soutiennent Djibouti. C'est pourquoi nous sommes confiants. Nous sommes là pour dire qu'il n'est pas possible qu'un 27-90 se répète encore. Nous sommes là pour dénoncer toute répétition de ce massacre et pour que plus jamais à Djibouti, des civils soient tués pour des raisons tribales. Merci. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je ne sais pas si vous préférez que je parle en français ou en somali. Mais je vais privilégier la langue nationale, la langue maternelle. Donc, marka maanta in farxad bay noo tahay inaan markii afaraad aan Brussels isugu nimaadno annagoo markii horeysay halkaa ka bilownay inaan ku xusno
dhibaatadii loo geystay muwaadinka reer Jabuuti ee qoomiyadda Galabuursi marka dadkii ugu horeeyay way soo wada sheegeen dhibaatadii sida u dhacday marka dad badanna way qabsatay qoomiyadda Galabuursiga Jabuutun kumay koobnayn dad kalena way gaadhay hadday qoomiyadaha kale noqoto markaasi midnimo unbuu isbeddel ku iman karayaa midnimo unbay dadkani cadaaladooda iyo xaqoogana ay ku helayaan markaasi waa guul weejaan waan wadi doonaa ilaa iyo inta dadkaasi dhammaan reer Jabuuti Galabuursi oo kaliyatun maahayn reer Jabuuti qof alla qof kastoo taliskani u dhibaateeyey siduu cadaalad u heli lahaa waxay taasina ka bilaabmi doontaa inuu nin kastaba dhinaciisa uun ka mudaharaado maahin laakiin waxaa loo baahan yahay inaan la ysku yimaado hadday noqotay dhibaatadii buldhoqo ka dhacday hadday noqoto dhibaatadii arxiibo gaadhay hadday noqoto dhibaatada maxayd ee maantaan xuseenay kaafida baali markaasi nasiib darro maadaama aan dhinac kale joogno nin kastaba halkiisa maalintiisa ku mudaharaadayo dadkani waa wala muadin calan milaatay kuula hoos jiraan markaasi xoogga waa inaynu saarno sidii aan maalin aan iskugu iman lahayn ay reer Jabuuti oo dhan ay u damqaraan taliskani dadkii u dhibaateeyey marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waan ini salaamay waanan taageeranahay waan taageerayaa waxaan iminka aan ka kulanayay kusoo dhaweynayaa Faisal Abron oo nagu imdeysan Ingiriiska Faisal Abron runtii waxaanu leenahay marka koowaad inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun dhibaatada ku dhacday shuhaadada maanta aan xuskooga u joogno hodaantii sagaashameeyadii gacanta ka xaq daran lagu xumaaday ayaan marka hore halka noogu tacsiideynaynaa marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan ama xuskan qaroortiiqda ah oo ah markii afaraad ee halkan lagu horqabanaya ama safaaradan jamhuuriyadda Jabuuti horteeda maanta waxaanu hortaaganahay safaaradda jamhuuriyadda Jabuuti ee Brussels wadanka Belgium waxaana barnaamijka ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo soo kala yimid daafaha wadamada Yurubka waxaan doonayaa anigu inaan kulay ku darsado labo weerood midi waxa weeye dadku ama bilaadanka waxaa deeqa waa cadaaladda dadkii halkaa lagu dhumaaday qaarkood runtii ku waayay waaxyaha jirkooga qaarkood ku noqday inay xataa xeri waayaan inay dee ubad helaan oo madhalays noqday in badan oo ka mid a maanta ay la tacaalayaan dhibtii iyo dalanyadii iyo rafaadkii uu u geystay keligii taliyahaasi oo dunida dacaladeeda ku nool oo haddana la gaarsiiyey in ay kari waayaan inay xaqa iyo xuquuqdooda ka hadlaan oo ay u soo baxaan dibadda oo ay cadaalad raadiyaan oo waddamadii yurub iyo ameerika iyo meel walba ku noolaayeen looga daba tegay oo meel walba weli ku nool argagax iyo dulmi ku nool ayaan iyagana runtii la qaybsanaynaa dhibaatadan maaragtay loo geystay talis ayaa mid lagu yahay taliska uu maanta hormuudka iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa talis aanan u arxamayn qoomiyad waliba ama nabadda Soomaali ama Cansar ama Carab ee jamhuuriyadda Jabuuti degan waa talis dhaafay Jabuuti oo faragelo ku haya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo meel walba waxaa loo baahayaa marka jamhuuriyadda Jabuuti dadka calankeeda hoos jooga muwaadiniinta ah canshuur bixiyaasha ah inay ka hortagaan dulmiga noocaa waxa weeyaan Galabuursi markii la xasuuqay ee waa la daawanayay qoomiyadda afareed baa ku soo xigtay wixii arxibo ka dhacay bay noognahay qoomiyi reerka ciisaa ku soo xigay wixii iyagana ku dhacay bay noognahay intiiba waxa weeyaan weli dad baa geliliyoonaya dad baa weli karila saan hore u sheegay in ay hor yimaadaan cadaaladda waxaan ku soo koobayaa runtii anigu daa Faransiis ku hadli maayo laakiin waxaan doonayaa inaan niraado dadka in la daawanaya ama in la daawan doona rixinka ama casabada ama cashiirada ama ehelka la'a dadka la dhibaateeyey war u istaaga xaqa iyo xuquuqda dadkiina walaalkaa haddii la duumiyo oo madluun noqdo uu haddii kari waayo ama uu waayaha iyo waqtiga tafray adigaa cood ku ah waa inaad adigu hadasho aqoonyahanka dibadda meeraya ee Galabuursi siyaasiyiinta dibadda jooga ee Jabuuti kasoo jeeda meel walba daafaha dunida naga dhagaysanaya aqalada soo ootay
أما قاركود كوهران ديكتاتر وحنو لأنه وقته موز بدلي جيسك أفريقا كوفانا كالصعودة موجد السياسة ليلو سهرتية يا الصعودة وحول بويس بدلي دونان وحنو باحنا إلينو كعما إسقف صنو قبلنا إنو كل من إيا عدالة درادة كوهر تقنو دالكي لسو هلقمي لسو انتي لسو يقليلي دولة نمديس لسو بباليي أيا ما أنت تطبي ديبتكيه تانا وحاس ربوعه وكلية تليها وأليك سنيو دمير لاويال إيقو قدو دو قميدة كدو بسيو لشي هو قبالك بياها اللغوسية قبالك هو بياها اللغوسية سيدة حولا أساقة أكفر إيا كنتي بتسيلة فلالة جبوتي عميرا وحلو باينة سوبحان قوتكينا بدباليا نولانا تفيرتينا بدباليا نولانا انتا يان بساقو يبقبين إياه La 46 ans d'impunité. Ça suffit. 46 ans d'impunité. Ça suffit. 46 ans d'impunité. Ça suffit. Justice pour Arhima. Justice pour Mondoko. Justice pour Mondoko. Justice pour Arhima. Justice pour le CNCP. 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 Oui pour une deuxième République. Oui pour une deuxième République. Oui pour la démocratie. Oui pour la justice. Get le down. Get le down. Get le down. Get le hada. Get le hada. Get le hada. قال يحل فلي شهدان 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 Oui pour une justice. Oui pour une justice. Oui pour une justice. Oui pour la démocratie. 46 ans d'impunité. Ça suffit, ça suffit. 46 ans d'impunité. Ça suffit, ça suffit. Et comme la Macarena. Et comme la Macarena. Et comme la Macarena. Et qui tire fonna. Et qui tire fonna. Adala fonna. Adala fonna. Adala fonna. يندي مفنا فريق تليو هدا فريق تليو هدا فريق تليو محاتي الأهلين فريق تليو محاتي الأهلين هدا إنتي كمل ما كرينا بايا إنتي كمل ما كرينا إنتي كمل ما كرينا كأفضل نبنيته كأفضل نبنيته كأفضل نبنيته وحنا ويا رعيمك ونسوق هري قدام يهم حق هذا نربطاتك موديل ياسين ياسين بانو يا ريا فدو ياسين السلام عليكم يوم رعي ياسين إبراهيم سعيد وقص على حسب هذا الموديل كل اللي أعرف أنه حاسب لي مني وكمية تاي أنت أوت إن أدول مجي تاي ما تقول سبب بعض من واحد كاسي ولا لهين عن نجس عصو نجس عصو لي يو بده هم بقى إن مارتي بيعرف كل شيء من مالك كسته وسفارة لغوهم دارا ليو ولغوهم لغوهم دارا ليو سي لغوهم تغمار في إن يعني تانا يستطيع تاسر ورانا كيسي وحاس وغو ميبسر دي أفرطا قفهم دارا سينا مار في إن إذا عدك النقطة أنا كل وحفظ الله يقول ريوان إن طرق إيوه لأن ملايه موغي إن هل جنك قفت إذا عدك النقطة وأو هل جيمي إن إذا عدك النقطة إنا كنا قلنا أرتي إن تعيد دول ما هنا تفك أرض مركز قال له الجيم يو أو واحد دول مي اللي تيجي يو اللي سوى أجل سوى تبو يوسف أو عادي كلا وصع شجعنا إنك استوت جار كي هدو وهو حيو ده أول لقمة مال لقمة جار كورو سجعنا أول نبرتي نكاني ماشي جوجا مركز واحد هو ميوسف ما أرتي إن أتفق إسكتهم على أي واحد جديد هنا ده عتك نقطة وأفر قفوا أم بعد كنت أنا شر إيمان لكن تعب هذي كم يوم أنت صدق سكوا إلى تعب لي هل كان نقطة هل كان فيهم تعب لنا نقطة واحد جديد نهين نقطة واحد ما أعرف إذا
إني ما رتاي هالكي ساير يا مامل كي ساير سكوب الله وين وطنا شارك تبقى قليا العمر ولا ولا فهمي سمارو دوني لا فهمتي وحنا مكسو دوينا مكرفون كسلمان بوح روبلة وعدل نيابتا يستقلوا محاك رضاي كدق لقاقا تلك بروكسل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يا ونسلام يا هاديات ما توبشوا كاي صدل كاي وسفارة دورتي دو جودنو ووهي أمد أدري جبوتي لو جيستي وكهل لنا ميلو هادلو ميلو فعلو بهاي هادلو مبانالي مركا واحد لو بهاي فعل بها لو بهاي يعني وقتستو لغامان ايو وين فعل لسميو سيلا لو هلتدي لها إن كان ماشي حيسيت تاتير كا أود كو هايستا ومد مركستابا دباتين ايا دباتين وين آد هياد أدري جبوتي مركز اكتبان ايان اكهل ايان اكهلين ايان waa loo baahan yahay walaalahay oo meel kasto loo joodo in aan ficil la muujiyo in aan la soo hoojisto in aan la ficiltamo oo isbeddel la sameeyo isbeddelku wuxuu ku imaan doonaa waa ficil ku imaan doonaa muhiim doonaa hadal iyo maal kasta waa la hadlaa sababta horteeda waa imaanaa waa ku hadalnaa waxaan ilaana hadda isbaac u dhigil hadal waxba nama buuxinayo waxa noo buuxinaya waa ficil ficilka waa loo baahan yahay waa si walaalahay soo sheedeen intii hore hadlay in hotel waa inaan la sareebo waxa sheeda qabiil leeyahay waa in oo midnimada marka waa waxaan u dhigtaa tan ku shaqeynayo in ummada kala geeyo ummada u kala geeyo maanta inta la kulmay waxa ka badan doonaa insha Allah laakiin waxaan ula ficil markasta oo la soo baqo oo liina isbeddel ma doonayna waa inaan imano waa inaan ka horjedno oo de ficil iyo waxa soo muujino insha Allah Libérer les prisonniers politiques. 46 ans d'impunité. 46 ans d'impunité. Ça suffit, 46 ans d'impunité. Ça suffit. 46 ans d'impunité. Ça suffit. Et t'as un cabal ma carna. Wargele hado. Gele down. Gele irhal. Gele hado. عدالة فرنا
محن فنا عدالة فنا جيستيس بور جيبوتي جيستيس بور جيبوتي جيستيس بور جيبوتي جيستيس بور مولوكا جيستيس بور أرحيبا جيستيس بور زمسيبي جيستيس بور زمسيبي وكليتي أنا إلى هنا كليتي أنا إلى هنا كليتي أنا إلى هنا دي يعفو هنا ما دي يعفو هنا دي يعفو هنا دي يعفو هنا دي يعفو هنا ما دي يعفو هنا إما دي يعفو هنا ديمقراسي فنا ديمقراسي بنا دقيقة ديمقراسي فنا ديمقراسي فنا كيف تكون ديمقراسي؟ أنت زارستاسو أربيتر أنت زارستاسو أربيتر Alpes arrestations arbitraires, vivre une deuxième république, saine et démocratique, nationale, pour aller à la haie, Inch'Allah, ou à la haie, ou à la haie, ou à la haie, qui est allé au pays de la. ودنا لك جيس أفريقيا، ودنا لك كلام حفر ذي أفريقيا الويست بالقلبين، وحق سبدي البقى الشعرة، وحن جاهي كبر ينا، ياهي وحن كبر ينا، إنو إلهي كوان غدره، إنو إلهي إن شاء الله كوان غدره، يا إلهي كبر ينا، إلهي وحن غدر يجب وتكبر ينا أنا، نلقيه كالله شيري، رشري، يدرد، مالفورسي، سامي إلهي ومدرس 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 إلهي وحن كبر ينا وان كبر ينا وان كبر ينا إنه إلهي محق لدي وطبه ودقه سلطة العشاء وتعاليا وحوية كرطة دي بقالية تختر دي بقالية وحوية محق لدي معيشة دي بقالية وحوية نحي إلهي وحن كبر ينا إنه إلهي طبه ودقه القريب كاسي إنه إلهي محق لدي محق لدي وكيرين محق لدي ومدر رجل تني وحانه وباقية إلى إياه بريان المساجد هذا قران إياه بريان على شو في على على شو يسكفران وما تو واحد وين دوكم وح وغريب تدعه وحبوه إياه وجهه وحبه لو تصيا وما تريد بتو على لاي يسكو على في يوم هذا تدوا على النغلة من من موجية وحلينا إلهين محك ولا إياه بري إلهين بعدين وقبل بنا شاء الله arinta maanta shucuubteedu aad bay u fiican tahay waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay inay reer Jibuuti badan iyo dad wadamada jaar kuwa ayna soo garab joogsadeen oo arintaasi dadka la dhibaateeyay muslimka Soomaalida reer Jibuuti in la garab joogsado oo la muujiyo dhibtii dhacday dadka dhibta geysana laga qabto oo umada la baraarujiyo maanta aad baan ku faraxsanahay imaatika ilaahay waxa uu ku jirnaa barnaamijkii xuski barartiiqda ee ka fadhi Paris ee imikana waxa dhinacayga taagan mudane samatar oo runtii inoo sheegi doono qofku yahay xilku hayo iyo wixii maanta meesha ka dhacay samatar soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته halkan waxaan u joognaa maanta maxay qadaday oo bishu tahay 30 bishii 9aad 2023kii xusitaankii xasuuqii ka dhacay maxay qadayay kaafada Paris dadkii loo laayay 7aadkii bishii 9aad 1990kii sanad guri ka soo wareegay ayaan u joognaa waayo waxa weeyaan waa markii 4aad 2023kii xagana ku qabnay 2023kii Paris 2023kii Ottawa 2023kii waa anaga hor joognaa safaaradda Djibouti ee ku leedahay dalka Brussels anigu waa Samatar Xasan Muuse waxa weeyaan waa xogayaha guud xisbiga FPC waxa weeyaan wa urur siyaasadeed oo saxiixday maxaa ku dhadaayay in CTD waa shartiga dalka lagu maamuli doono kaliya taliyahan markaan dhaafino waxaan leenahay in cadaalad bay dadku rabaan cadaalad umada reer Jibuuti rabaan dadku dhibaatada loo geystay waxaan leenahay maxaa ku dhadaayay in cadaalada maxaa ku dhadaayay cadaalad umbaa deeqda umada reer Jibuuti waxaan ku dhadaayay haddii tahay xasuuqii kaafida Paris tii arxiba tii bulbuqo iyo dhammaan wixii dhibaato loo geystay waxaan leenahay cadaalad ba umada reer Jibuuti cadaalada ma fadnaa isbeddel ku yidhi umada reer Jibuuti inay jibina ilaahay barya waxaan ku dhadaayay waan garab joognaa insha Allah dhawaan waxaan iman doona qofka gacmaha siyaasadda qiyaan li soo dhici doona insha Allah kalmadatiin salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad baan salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxa magacaygu waa Maadi Ibrahim Goob waxa weeyaan nin siyaasi aan ahay ta kalena
abuurayaashii ururka CBCP ee u dagaalamay xuquuqda magaratay ummada gede bulshee qabyaalada lagu laayay ayaan ahay marka maanta waxaanu nuxunay munaasabadii afraad ee lagu qaban qaabiyay dalka Brussels ee madaxdii ururkaas ay ku qaban qaabiyeen si fiican waa loogu soo wada qayb galay marka anagu joojinna mayno tu afraad kuma joogsanayso tushaanna kuma joogsanayso ilaa dadka kuwaya gada bulshuu maahay kuwii kalena xaqooda u heli doonaan waayo tariskani wixii afartan sano ayuu waaray oo dhibaatiyey dhiig ummadda baday markaa ujeedadaydu waxa weeyaan wax jooga weeyaan waxna laga hadhayn weeyaan dowlad kastoo timaada ilaa ummadda xaqoodii la bixinayo ilaa dowladdu aqoonsanayso inay iyadu dhagarta geysatay iyo dhibaatada Libérer les prisonniers politiques. 46 ans d'impunité. 46 ans d'impunité. Ça suffit. 46 ans d'impunité. Ça suffit.